masajid ku yaala magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa waxa sabtidii 22kii December weeraray nin cadaan ah sida ay sheegeen maamulka halkaasii ilaalada iyo maamulka masjidka Darul Iman ayaa sheegay in xilli aroora uu masajidka soo galay qof cadaan ah kadibna darbiyadiisa uu ku qoray hadalla nacayba waxa uu sidoo kale sheegay inuu burbur u geystay xafiisyada masaajidka booliska ayaa markii uu soo gaaray masaajidka waxay baaritaan ku sameeyeen ciidii ka dambeysay hadallada u muuqda nacaybke lagu qoray darbiyada masjidka Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Star TV